badani lagu xuseeyey maalinta carurta afrika oo ay ka soo qeyb galeen marwada kobad ee dalka jamhuuriyadda somalilan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada la taliyaha madaxweynaha arimaha haweenka iyo qaar ka mid a hayadaha caalamiga ugu horantii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada cabdulqaadir daawud cige waxaanu sheegay inay lagamamaarmaan tahay ilaalinta ee daryeelka carurta isagoo sheegay in daryeelka caruurta ee dhinaca muruqa iyo maankuba aanay gaadhin halkii la doonayey iyadoo ay weli jiraan caadooyin dhaqan oo lidi ku ah carurta sida gudniinka fircooniga iyo garaacidda caruurta iyadoo wasaaradda ugu tala gashay samaynta siyaasad iyo shuruucu gaara caruurta maamulaha xarunta agoommaha hargeysaa saxardiid maxamed jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay guud ahaanba caruurta ku dhaqan xarunta agoommaha hargeysa tiradooda iyo xaaladooda nololeed lataliyaha madaxweyneha arrimaha hweenka amaal xaaji miisan oo madashaasi ka hadashay ayaa hambaliya udirtay guud ahaanba carrurta somalilan munaasabadda maalinta caruurta afrika awgeed iyadoo madashaasi ka sheegtay muhiimada daryeelka caruurta agoonta ah يضحو ستين دين تا اسلام كو حق سارتي داريال كا تا غونتا وسير كا وسارة دا شقا دا ياري محمود احمد قراد وانقب تا سكا هاللي اي اكو دا يراد يتاريخ دا مالين تا عروض تا افريقا يمهي دا داريال كا يلالين حقوق دا عروض تا يساقو عارض تا سكا انا وحو يوري